kulanti wanaagsan daawadayaal. Haddana hadii aan u gudubno doodeenna khamiista, barnaamijka caawiya caalamka ee BBC Somali TV, caawa doodeenna waxaanu ku lafagureynaa haybsooca iyo cunsurinimada oo arrin in muddo ahba dhaqanka Soomaalida qayb ka ahayd. Haddaba waxaa muddo dheer soo jiray in dadka la sooco loo geysto dhibaato jireed iyo mid maskaxeed, mana muuqato ilaa iyo maanta mid laga gudbay inay tahay arrintaasi. Haddaba maxaa hortaagan Soomaalida inay isbeddel dhab ah ka gaaraan dhibaatada haybsooca iyo cunsurnimada? Barnaamijka caawa waxaa marti inoogu ah injineer Yarow Shariif Aadan iyo Barqad Jaamac Batuun oo jooga magaalada Hargeysa. Injineer Yarow wuxuu la joogaa istuudiyaha. Haddii aan ku hormaro Hargeysa, Barqad, sida aad la socoto waxaa dhacay dhibaatooyin aad u waaweyn. Tii ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho ka dhacday wiil gabar calmaday oo dabadeedna adeerkii ama waalidkii loo dilay. Haddaba waxaan doonayaa inaad noo cabirto, adigu Hargeysa joogtaa, inta aad ka warhayso qofka gabooyaha ama jareerka ah haybsooca ama takoorka uu maalin walba la kulmo oo sida joogtada ula kulmo, haddii aad noo cabirto halka si aan uga ambaqaadno dooda caawa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta TV-ga. Runtii hadda waa fursad aad u cajiib ah, waxayna qayb ka tahay adeega ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadla aad u fidinaysaan, hadba wixii bulshada dhexdeeda ka dhaca inaydu si fiican usoo tabisaan. Intaa markaan ka yimaado mahadnaqa iyo furitaanka, waxaan u gudbayaa qadiyada aad iweydiisay. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan mashaakilka haysta, hadday tahay colaadaha dhexdooda ka huran, haddii ay tahay dhaqaale xumada, hadday tahay isnaca dhexdooda, haddii ay tahay qaxuntigii dunida ku noqdeen, haddaa maanta hadday Soomaaliba laga hadlo inay sunta dunida noqdeen, waa cuqubooyinka ummadda laga gelayo ayaa qayb ka ah. Marka haybsooc dee way dhacdaa, dunidu way ka dhacdaa. Waxay ka dhacdaa maxay tahay dalalka aad joogtaan, ama Yurub ha ahaato, ama Ameerika ahaato, ama waxaan laysku haybsoocaa aragtiyo, waxaan laysku haybsoocaa diimo, waxaa laysku haybsoocaa midab, waxaa laysku haybsoocaa dee waxa weeyaan waxyaaba kala duwan oo fara badan oo nolosha taabanaya. Laakiin teenna gudaha markaynu kusoo noqonno, Soomaali meel kasto joogto waxay isku wada khilaafsan yihiin danahooda khaaska ah, laakiin halka qadiyadeed ay ka midaysan yihiin waxa weeyaan aynay isku khilaafsanaynin waa dhibgaarsiinta dadka la diinta, la deegaanka, la walaalaha, la midabka, la aragtida, la luuqadda. Deegaan kastoo Soomaali ay degto ceebtaasi kama reebana, waa aragti ay ka siban yihiin oo atawaasow bihi qoladii kufaarta ahayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaa war miyay isku dardaarmeen hadallada noocana. Marka dawa mashaakil runtii in la koro oo ummaddu korto oo bislaato oo dunidu sida u socotay in la arko oo maad aragtayay Soomaaliyeenaani maskaxdeeda iyo maad aragtayaani korayn baa muuqata, waa mashaakil runtii u baahan siyaasad weyn. Marka waxaan baan ku ururinayaa, marka de Ilaahay laga arin qaadan waayo, de ayaan darooyinkan baa dhacayaan u arkayno. Marka de Ilaahayna in loo noqdo halka geeska ka jeegi doonaayo. Waa maasantahay walaal. Haddii aan Yarow, injineer Yarow, ku soo noqdo adiga, saddexdiinna hadda caawa ila jooga waa dad aqoonyahana oo xilal badan soo qabtay oo laga yaabo in aan oran karno maahidiin adinka dadka ay sida tooska ah ay u taabtaan waxa la yiraahdo haybsooca ama takoorista. Sidaas ma dhihi karnaa injineer? Yes, waa dhihi kartaa. Waa jirtaa oo adiga si toosa kuma taabata soo ma arrintan waa taabateenkooraha waa ay taabateen maxay ii taabane ii sheeg siday kuu taabata adiga. May ani personal ma u hadlaayo ummad baa meesha tan aan matila aan u doodaa hadii goraale aan rabaa inaan ka hadlo waxay ay tahay. Haddii xuluul jiro xuluulkayga aan u aadiyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto iyo caalamkaba, taas ma ka heli karaa? Ha, waa maasta waa kusoo noqon doonaa taas. Waxaa nagu soo biiray Professor Dalxa oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Professore, wacyigelin way socotay ilaa muddo dheer, wax badan waa laga qoray, meelo badanna waa laga hadlay. Ma jirtaa si xeera ama sharci dastuuri ah oo arrintan lagu wajihi karo? Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka horeyso aad salaamayaa BBC, khiyaarta sharafta leh ee igula jirta khadkan waan wada salaamayaa gebi ahaan.
dastuurka marka la eego qodob ka mid ah qodobadiisa inay xusayaan in dadka Soomaaliyeed ay ka siman yihiin xuquuqda iyo xurriyadda iyo siyaasadda waddanka ee aan lagu kala sarreyn sharci ahaan uu qorayaa laakiin xeer u gaar ah oo hadda haybsooca ama nidaamkan discriminationka ku dhisan weji kastaba ha lahaadee ee yaalla oo lagu dhaqmayo ma jirto. Maxaa hortaagan in la sameeyo mid kaha waddamadan aan joogno? Aniga hadda ka warhayo Ingiriiska wuu jiraa, qofna kuguma haybsooci karo wax aad tahay. Maxaa ka hortaagan inaad samaysan adigu muddo dheera ku jirtay xildhibaanada baarlamaanka? Waa mahadsan tahay. Wax kastaba fulinta ayaa waxay u tahay miftaax. Soomaaliya haddayba dad muslim ah, iyaga sidii alle diintiisa uu ku xusay ee iyaga ay dhab u aaminsan yihiin, dastuur iyo xeer iyo maba loo baahdeenu waxay qaadan lahaayeen ku dhaqankii aayadda iyo xadiidkii rasuulka ee mamnuucayay waxaa la yiraahdo midabtakoorka ama heebsooca, oo aayado fara badan ee rasuulka sallallahu calayhi wasalam ee diinteeni nagu soo gaarsiiyey qur-aanka, axaadiid fara badanna uu nooga tagay. Marka dadka islaanimana sheeganaya aan dhaqankeediina aanan wadanin, taa unbaa iyadana ay qeyb ay ka tahay nin diintiiba ee u dhaga nuglaan waayey dastuur iyo xeerna inuu hadda ka xishoonay umalayn maayo. Ha, waa runta. Laakiin diinta laftigeeda waxay u baahan tahay cid fulin ah oo dhaqan kalisa. Dadka guryahooda jooga lama dhihi karo isaga nuglaada. Yarow, haddii aan su-aal ku weydiiyo sababta arrinta sharciga u weydiiyey, inta badan waxa markii sharci laga dhigo dhaqanka way ka baxdaa. Dhaqan ma sii ahaato. Dhaqan jira, haddii mar sharci laga dhigo oo la keeno waxyaaba looga hortegi karo, way baaba-aan. Ma ku muuqataa in dhankaas laga eegi karo oo waxani sharciyo dastuuri ah in la sameeyo ay tahay oo takoorka looga hortago? Runtii waxa weeye aan kuu sheego horta hadalkii aan rabay inaan idhaahdo. Marka horta Soomaaliya haddaan eegno lixdimeedii ilaa hadda, madaxweynayaashii soo dhaafay ilaa haddaba isku si ay u arkaan faquuqi, waxay u arkaan si caadi ah. Ma dhici karto annaga waxaan ka tirsan dadka Soomaali baantuuda dhibaatada aan sheegayno too yar ma ah. Faquuqa ka jiro Soomaaliya waxay la mid tahay ama ka sii xun tahay kan South Africa. Haddaan caddeeyo, kan South Africa waa qornaa, laakiin Kenya maba qornaba. Waayo meel kasta haddaa eegtid, ka dhig qabaa'ilka naftigooda qaarkooda, waxaad arkaysaa gobol qabaa'ilka Koonfureed, waxaad arkaysaa Digli Mirifla arkaysaa, waxaa arkaysaa reer Baraabaad arkaysaa, waxaa arkaysaa maaragta Biimaal baad arkay, Kanad arkay, Jineer arkay, dad jareer oo degan oo deegaamo kuleh. Haddii jareernimo lasugu yimaado wax xuquuq ay leeyihiin ma jirto. Haddii abood qoobsi la yiraahdo, nimankaas unbaa wax la siiya. Deeq waxbarasho hadday timaado, hadda iskuul soo lama furin, nimankaas agtooda waxba kuma laha. Marka arrinta meesha ku qartan, haddii aan weydiiyo Botan, adiguna niyo nin gar yaqaana tahay Botan, sharciga ama tallaabooyin ay u dhimanaysaa hadal waxba ma tarayo iyo in lagu soo celceliyo iyo wacyigelin, arrintan waxay u dhimanaysaa tallaabo in la qaado, wacyigelintina laga daal, sida uu sheegay Talxa, dadku diintoodii aysan ku dhaqmaynin. Haddaba markaa taasna eegto dhaqan dhaqaalaha ee lagu kala qaybsan yahay bulshadan, kala qaybsanta waxbarashada waa lagu kala qaybsan, ayadana eegto, sidee arrintan looga hortagi karaa? Runtii waa su-aal muhiima. Professorka soo galay isagana mar kale aan salaamo. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa Soomaali kal xishootamale kal baqatabay leedahay. Haddii sharci la sameeyo iminka dee Maraykanka oo kale markii qadiyadan kacdoonada maxaa tahay 1963 ninkii Martin Luther King uu kacdoonkii xuquuqda maxaa tahay madaniga uu bilaabay dadka madmadow, dee baarlamaanka ama senatka Maraykan waxay ansixiyeen xeer la yidhaahdo Act Discrimination Act, maxaa tahay takoorka xeer kasoo horjeeda. Marka halkan dee laftirkeeda Somaliland oo kale, dastuurku qodobka 8-aad firqadiisa 12-aad waxa leedahay iyadoon ummadda Somaliland aan lagu kala fadilayn midabka, muuqaalka, diinta, jinsiga, deegaanka,
waxa sharciga hortiisa ku leeyihiin xuquuqaas siman waa quraan laakiin fulin ma laha een wixii waa la qurxin karaya laakiin awooda fulinta cidda shacabku u igmadaan waa xukuumada ma meedaa inay tahay boq korka oo laga dhayo hoos loo galeen marka la leeyahay dadku waa ku siman yihiin ma ahayd in dadka la sii kala qaado loo yiraahdo dadkan dhib baa haysta gaar ahe ha loo sameeyo sharciyo quseeya iyaga waa exactly waa siyaasad qaran baa la yidhaha national policy golaha wasiirada ama xukuumadaha yimaada way samayn karayaan maanta maxaa dhibtu ka taagan tahay shabeelle webigeedii baa afataamay siyaasad biyo xidheen oo gobollada dalka loogu samaynayo soomaaliya oo kale haddaan la yidhaahdo maxaa mashaakilku taagan maanta hooyooyinka waa umul arooraya siyaasadda caafimaadka kadibna agti baa laga sameeyaa waa la baaskareeya barqad aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Talxa iyo adinkana waa idin mahad celinaya waqtigaana soo qabtay xasuusnow wararka ugu dambeeyay ee b b c soomaali waxaad ka heli kartaa b b c .com/somali intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijka caawaya caalamka oo aad ku mahadsantihiin daawashadiina intaan mar kale dib u kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo